khilaafka u dhaxeeya dawladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeed oo cirka isku shareere xildhibaanka ka soo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed kana tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka loo diiday inay aadaan dhinaca iyo magaalada Baydhabo sidoo kale waxa jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo lafta garen in ay isku arkaan magaalada Muqdisho oo lafta garan halka uu imaado balse waxa diiday lafta garan ayaa diiday inuu tago Muqdisho sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay hadii lafta garan la kari waayo inuu asagu Baydhabo uu imaado bal Xasan ay wada hadalo yeeshaan qodobkaasna lafta garan ayaa diiday wuxuu yiri dawladda Xasan Sheekh ma isku aamini karo ee Puntland aan isku imaanayo dhinaca galmudug qorqor qodobadaas waan duli saagi doonaa oo si fiican baan u faahfaahin doonaa sidoo kale waxaa jirta khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dawladda deegaanka Soomaalida dadka shacabka iyo dawladda federaalka Itoobiya iyo Mustafa oo iswata maxay tahay sababta la isku galay dawladda Itoobiya waxay rabtaa magaca Soomaalida ee dawladda deegaanka Soomaalida la dhaho gabi ahaanba in meesha laga saaro oo bariga Itoobiya loo bixiyo sidoo kale waxaa la rabaa in meesha laga saaro calanka dadka Soomaaliyeed oo asagana la beddelo waxaa kaloo jirta in dadka shacabka ayagana lagu khasbay in cirdigoodii iyo sharaftoodii dhanba la beddelo oo Soomaalinimada laga qaado oo lagu khasbay inay noqdaan Itoobiyaan qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa daawadayaal muuqaalka inoo sheer garaya hagaag waxaan ku horeynaynaa dhinaca iyo dawladda deegaanka Soomaalida iyo xaaladda kasoo cusboonaatay sad oo la socotaba waxaa jirta khilaaf xoogan oo u dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawladda Itoobiya khilaafka oo salka ku haya dhinaca badda 1 Janwari ay Soomaaliland iyo Itoobiya ku kala saxiixdeen in Itoobiya ilaa 50 sano in ka badan loo saxiixay meel ay wax kala soo degto oo marin biyood ah oo idinkada ka dhigtaan arrinkaas dowladda Soomaaliya ayaa ka xumaatay khilaaf ayaana halka ka dhashay khilaafkiina cirka ayuu isku shareeray hagaag khilaafka markii ugu dambeyntii haddii aanu soo dhaadhacno ee qodobkeena dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu saameeyay dowladda deegaanka Soomaalida gabi ahaanba dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ayaa meel goob ah oo bannaan la isku keenay oo odayaal iyo uwaasiyo iyo xildhibaano ay ku jiraan waxayna dadka sheegeen in ay yihiin Itoobiyaan Soomaalina aysan ahayn arrinkan waxaa ka dambeeyay mas'uuliyiinta dawladda deegaanka oo ugu sarreysa oo Musaafir Maxamed Cumar madaxda uu ka yahay gadaal uu ka tagnaa iyo Abiye Axmed waxaana lagu khasbay odayaasha shirimaad yarna loogu qaybiyay looguna hanjabay in ay qirtaan in ay yihiin Itoobiyaan oo Soomaali aysan ahayn qodobkaas oo gabi ahaanba jabinaya qawaaniinka u deganaa Soomaalida iyo dowladda Itoobiya iyo heshiisyadoodii ururka ONALF ayaana arrinka ka hadlay aadna ooga xanaaqay sheegayna in dadka Soomaaliyeed magacooda jinsiyadooda luuqadooda calankooda aan la doorin karin arrinka haddii ay dhacdana dadka Soomaaliyeed ay dagaal qaadahayaan oo ay difaacu nafsiya ay geli doonaan hagaag sidoo kale waxaa jirta odayaasha waa laga soo hadalsiiyey oo waxaa la dhahay Itoobiyaan baana qorshe marka waxaa socda lagu beddelahayo magaca deegaanka Soomaalida oo loogu bixinhayo bariga Itoobiya oo lagu beddelahayo taasina way jirtaa oo dadka Soomaalida rabo in magaca Soomaaliga gabi ahaanba meesha laga tuuro oo laga saaro laguna beddelo bariga Itoobiya oo ay noqoto deegaanka Soomaalida meel Itoobiyaanka ay kulli u wada siman yihiin midka oramada midka digriida midka axmaarka ay wada leeyihiin halkaas in sida la yaro kow qodobka kale waxaa ah in calanka dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay ee calanka buliga Soomaaliya dhexda uu kaga jiro asagana in la beddelo oo calanka meesha laga saaro oo la geliyo calanka Itoobiya ee xidigaha faraha badan la dhexda loo geliyo gooyahana ee kan kale loo daayo iyadana taas iyada la qorsheynaya taas marka waxay noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed jinsiyadoodii la bedelay kow oo la dhahay
انت اضيال لسوء فلسي يا ضد شعب اللي جه دي او دمر يو رقب اسكوج لسحوق او جوجوب لا دهي اتوبيان ايان نحي شرطين اتوبيان تين ضد كين اللي جه هذا السيو لا صار حلا وطا ضد كان لو بدل هي جنسيه دوله صومالي نمدا وامن مد كلا وحي تهي مقع ديغان كا صومالدا اسغنا ان اللي بدل هيو ايدنا وايدنا دباتا يكون تاي ضدك وإذا لبدله هيو مقع ديك الصومال برج إثيوبيا لو بدلي تاسنا قلب كاسنا وحوي وبهدلات كله وديك الصومال اللي قصوا معي يا علن كي واسنا لبدله هيو مركا كبي أهم بقى قرشها سيدا أول نلف أي شيء جن وحصلك عشان عيا بحوينا هديك الصومال إذا مصلف محمد عمر ينكا لقوم مقع أبو أبي أحمد وكبي أهم بحربا إن وقولك الصوماليات كبي أهم بملك صاي تعب أسوء قاطه كون كل حجرا مركب محطو مراي نساء مصطفى مركب حلو أمر هيا إن كبي أهم بالدجاج كصوم مالدة لبدلو مجاعية ديسة يو محقولة سمد ديسة يو ذكاء محقولة صومالي نما ضوضة واحد أم بلبدلو مركب أركاس أر أي صوم مالدو وحنا قن ذكاء صوم مالد وحنا لقى عبسي قبا أركا هدوسي سعلو الله يسكون الضيو إن جع قط وكرعو ورك اوونا لفنا دب اي اسكو ابابلان خوب كودنا اي قاتان دغالنا اي لغلان شعب كودنا اي قرب استاغي دوران ايا لغا عبسي قبا مركا دغنين اوونا لف وحي ادرتي مدحوينها الديغانكا ان او كفير صدو بدلكا سمدا ددكا صوماليات اي اسكو اقوصان هيا حقا قضب كاس ماشاس ايا كغتغي ناح اتوبيا اي دمع صانتاي اي ربطو ددكا صوماليات إنه كبير أهم بصمت دولة إيا مقع عوضة إيا تصوير طولة صومالي نما أي بابيسو وحان أدنا لنا عاية دولة صوماليا فدرالكا إيا مامولكا كونفور قلبيت خلاف كودي أهدي أهد أيو بسيب عوغيستي صاد أولا صعوتها وحان جلتا مالين هوريه إن ديارات ركابة أو صعوتها مقالة مقدشة أو داد شعبة أي ساريهين إن الوحن بي قرونكا آدن عدي halkaas oo baaritaan dheer lagu sameeyay kadibna dadkii la soo fasaxay sidoo kale waxa jirta bayaan dawladdu ay soo saartay oo ay sheegtay xildhibaanada ka soo jeeda koonfur galbeed una dhashay kanamida dawladda federaalka ku jira in magacyo qayb ka mid ah garoonka la dhigay iyo sawiradooda kuwaas oo la dhahay kama bixi karaan garoonka aadan cabdi baydhabana ma aadi karaan oo laga dhigayo muqdisho bartankeeda xabsi guri xilibanada lagu talagalay inay sameel baadi arrinkaas oo dawladda federaalka markii la weydiiyayna ay beeniyeen oo ay dhahayaan arrinka waxba kama jiro iyo ninka maamula garoonka diyaaradaha aadan cabde asagana uu yidhi waxba kama jiro oo ay beeniyeen iyo nisaba maanta ayay dhacday xiliban sareedo oo aad taqaano hadda ka hor markay qaadatay xildhibaanimadeeda in gruubka damu jadid ay ku qabsadeen xildhibaanimadii oo dacwad laga geeyay oo loo diiday oo aadan madoobe rag shahaado bixin haye aadan madoobe gruubkiisii iyo xasan sheekh maxamuud ay diideen in shahaadadeedii lagu aqoonsanayo ay siiyaan xildhibaanimo muran badan ka bacdi oo dhacay iyo harjeedna loo ogolaaday maanta waxay rabtay in ay aado dhinaca iyo baydhabo oo gurigeedii iyo caruurteedii iyo dawladda maamul goboleedka koonfur galbeedba ay gaadho dana ay socotayba halkaas waxaa lagu sameeyay in taleefoonkeedii lagala cararay gacanka ay ku hadlaysay oo nin dhalinyara oo dharcada oo ciidanka nisa ka tirsan uu la cararay ugu dambeyntiina gabadhii markay ka daba gasho war taleefoonka isii maxaad ay ku tirinaa diyaaradda rakalo saraakiil ay imaday u hanjabeen ay dhaheen albaabka xig diyaaraddiina sidaa ay ku duushay ayadana la yidhi iska noqo meesha ma aadi sidii markii ay dooday oo ay tiri maxaa jira anu soo xildhibaan miihii xasaanadda baarlamaanka ka tirsan oo gurigeygii reerkaygii ma aadi karo amarkaasaan qabna ma aadi sid baa loo dhahay si toosa ayaa loogu diiday maanta marka waxaa bilaabatay xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedka koonfur galbeed in cunaqabatayn la saaray aysan ku aadi karin dhinaca iyo magaalada baydhabo xagaag waxaa jirtaa khilaaf ku aad ayuu u xoog badnaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdibare waxaad ogeyd in uu dhowr beri uu ku sugnaa magaalada baydhabo taas oo uu kala xaajoonayay
لفت جرن سدوا على شقين لها دولة فضل ألقى أو خلف من مدوء وصوك على نحجرين بس أركاس لفت جرن وكبي يدين وحود هاي أني حسن شق محمود مشقين كرمو رئيس الوزراء هو إمادي كدمنا شرب جري أي آدم مدوبة مدحوينها يا حمسة عبد بره أي جلن أو آدم مدوبة الله شقي نكاس أديك كمسؤول ودين عاية كونفروق قلبك كإمادي بالله هذا وحان الله شاكي لفتك جرين إنقو إمادو مقالة ده مقدشو أون الجوجيو برابغان ده حلبان ده يسي شعب كيسو أي سمين هيان أي نكو تاقير هيان دولة ده إتوبية مقالة ده نقوسو قادو لعقان الله بلان قادي دورشتان لقال شاكيان هيو ودباتي ده وجوجيو يو آدم مدوبة شاكي لفتك جرين وكوكا عن سيري أرنكاس حقاك حسن شاك محمود أي وحود هاي هدي آدم بيدبه إيمان كيرين أنيقا آم كو إمادو لفت قرن هرتا أكون نقضى قضب كاسي مقالة بيدبه إيمان والانح وحود هاي أنو مقالة بيدبه ما إيمان كرن أسأل أكبا قهايا إن دولة دا حسن شاق محمود أما قروب كالدم الجديد إني أساسنشهم كدلان ويمالها قرح قرن أما هديك الوحوكاية إن الشرعي قال لغة اللبسطو وإن كابا لو أدكسدو إلا حداو شيكي وين او كقبو جروب كادم جديد حسب او هجامي شيكي وكقبو وحودي لي ان اتقو مغالدة مقدشو مركو او دي لي حسن شيخ محمود ايو حاو قرشاقي هدي ادوكو ادي دي ان ادماتو مقدشو انيقا ايا بايدبا كوكو ايمان هيا بايدبا ايانا شركو قلينا حالكا ايانا كو وضحان لينا أرين كاسنا وود عسوي وحنا للربي حسن شق محمود يحل بانو يقولوا وسيرة يقيب كتر سنة هيدا النساء إن المجال ده بعيد بقى يكسر دكان لفت جرينا أي هلك كله حجودان بس حالة ده أي قط من لحين بس لفت جرين أي أكوك عن سيري وحويري ما إيمان كرتان مجال ده بعيد بقى حسن شق محمود وود أرين كاس ولما لفت جرين مركو هرقوا بحاجة عن صور دافعي markii uu diiday magaalada baydhabo waxaan wada muqdisho uu diiday wuxuu dhahay anigu muqdisho ma aaminahay garowe iyo waxaan rabaa inuu meesha la yiraahdo galmudug dhusmareeb halka aan ku kulanno ama jubaland meelaha aan ku wada hadalno dhahay magaalada muqdisho gabi aanba ma tii karo marka lafta gaaray waxa la dhig karaa sas fara badan wuxuu ka qaaday xasan sheekh maxamuud iyo dawladdiisa khilaaf kuna aad buu si weynaan haya marka لفت جرن شكي أو قاضي أي واحد أو خصبين مقدشة وتجي واي أو نده ما بلقى ولا ده ما يلا كمده أنسكو أرام حسن أرجع وقبي جديد وأنا مده كان تي مجال ده بعيد أبو إن حسن شق محمد ورها نص صفرة بلانسكو إيمان لفت جرن أرجعس وقبي جديد مرجع خلاف كي لفت جرن هي حسن شق محمود علكو اسكو الشرعي حالات ضدنا وحيتاج انتهي وحلى ده بركة ماله محل اسكو هيستا مرك سببته اوغو بدن ان اسكو هيستا حسن و خو قلقالن هيا مغالدا براو هورتا عيدما اد او فرا بدن ايو هلكا كدجي و خو ربا ان او كو قبطو دورشو كونفور قلبه تاس او نين كاله لوو مغا خابي دونو لفتا غارينا و خو ربا اسغنا انو دورشدا اي با اي كا دحو بايدبانا كا دحو براو انا كا دحو اسبو ماامولاي ولا اسكو فهمي راي بركا عيدنكي اوغو بدنا oo lafta garen oo koonfurta maxaa ku dhaha baydhaba ah oo la kixiyo aad u farabadan baa halka la geeyay sidoo kale magaalada muqdisho ciidamada ugu badnaa ayuu xasan geeyay ciidamada meesha la geeyay aan ku sheego marka nin walba reerkiisa oo nin dawladda federaalka way u leeyahay ciidamada oo qaybti reerkiisa ay u xushay waa xasan ayuu halka geeyay lafta garen ciidamada asna reerkiisa ee beeshiisa digil iyo mirifle ka soo jeeday naxwayn ayuu asagana meesha geeyay baraw marka waxay noqon doontaa oo isku bedeli doonta goob dagaal hadaan xal kale aan la gaarin khilaafkaas ayaa taagan sidoo kale madmadow kale ayaa jira oo dhul ku saabsan marka waxa kale tagay gabi ahaanba oo khilaafkoodu weynaaday koonfur galbeed iyo dawladda federaalka waana mid soo dadajisay maanta inay xilibaan sareedo laga reebo diyaaradii ay ku tagi lahayd magaalada muqdisho xilibanadaas dhammaantood dhowr iyo labaatan xilibaan bay ku dhow yihiin magacyadooda waxaa la dhigay garoonka aadan cadde hay'adda nisa ayaa haysata
ماشي تشكنك الديارات اللي بوصل هنا الديارات اللي في هنا هي دتك مرج الجل عيان نيكا وحلت هاي هي مغعية ده حلو ما رضي يصور هذا دتك أيو في رسالة هي إيه وحوا هي صورة ورا هذا وحى كل جن صورة صورة ده مركا هو هاي استو كاي بارك يركا أيو كل عجلة صورة ده قلبه وطارن هي دتك في رن هي وحوا كده حلو ده حلو ما رضي قف كل الله قصدا إن هو هي حلو ما كسر جد كفر قلب سفرنا هو مجال ده مقدسه وحلا ربع إن جبي أهم ب لوجو جوجيو محاكم رها هل كسكرام كانوا بره مرك حالته كونفور قلبت يو دولة فدرالك أدب يقول حصلاتي وحي كسر بحا هل كان أيام موسى قد بين دونا ربعه هدو إنه سدوا كله ديجان كسر ماله ده وحلا صعبتها إن اللي بدله هي جبي أهم بتاريخ دي س مجي عيسى على الكيسة لوقات حتى الربع اللي قبل الدور وأيضا الصومالي نمدي لقى صار هاي توضيح مقالك أنت أيام بس يقبضوا